isaga waxa weeyaan maalinta waxa weeyaan meeshii uu ka shaqeynayay gubatay buu de waxa weeyaan ayuu isaguna dhulka galay waxaan u baahanahay dadka inaan qorshaha ku darsano ninka ay waxa weeyaan ay meherada ka gubatay inaan dhinac wadno inuu ku darsano isagana qorshihiisa kay masaaribtiisa gubatay ilaa masaaribtiisa gubatay waana dadkii waxa weeyaan dakhliga ugu badan ee Soomaaliland uu ka soo baxay bil walba wax naga qaada lacagta loo muxid mushaharka shaqaalaha aanu bixino magacaygu waa Jamaal Cabdiraxmaan Axmed maamulaha shirkadda daabacaad iyo halabuurka xayeysiiska asli jad waxaan runtii aan doonayaa inaan halkan kala murugoodo oo aan fariin tiiraanyo loogu diro saaxiibaday bacadlayaashii bakhaarleydii raashinleydii dhammaan aad u garanaysaan muxid suuqii ugu ballaadhnaa Soomaaliland ee ganacsiga Soomaaliland runtii odacda u ahaa waxaynu wada ogsoonahay meesha waxaynu ogsoonahay inay masiibo qaran ka dhacday wax runtii ilaahay subxaana wa tacaala uu qiyaasi karo ay ka dhaceen baaxaddu leeka iyo badka uu ku fadhiyo dhulkaas aynu garanayno intuu leeka halkaa runtii waxaa ku cayroobay ummaddan oo reer Soomaaliland ahaa oo shalay toole ahaa hantiilayaashii reer Soomaaliland maantana waxa weeyaan runtii dadkii waxa weeyaan dadka waxa weeyaan wuxuuday ay dhamaadeen yihiin waxaan doonayaa daba fariintaan doonayaa inaan halkan ka diro waxa weeyaan dhowr qodob baan doonayaa inaan ka diro ujeeddada dulucda runtii aan doonayo inaan kala hadlo dadka waxa weeyaan waxaynu ogsoonahay haddaynu kala qaadno suuq laba qaybood buu isugu fadhiyaa maxay ama saddex qaybood qayb dharleeya iyo qayb cuntooleeya iyo qayb weelleeya saddexdaa qaybood noocba suuqaas runtii ka koobnaa qaybta runtii waxaan doonayaa inaan ka hadlo aqoon fiican dowladeed oo muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ka hor aan ka shaqeynayay waxa jirta qaybta hadii jaraale dharleydu muusinkan ay ku soo beegantay bilaahay fadligiisa muusinkan ay ku soo beegantay waa muusinkii rabadaanta ilaahay fadligiisa habeenkii rabadaan soo gashay ka wada noqotay rabadaan ayay arrintani ay dhacday arrintaas waxay keentay waxa weeyaan aynu ogsoonahay dhowr bilood ka horbay dhammaanta nimankaas aan u ogaa maxay dadka ee bacadlayaasha aysan u ogeyn ay safar galeen waa Bombay Hindiya China Dubai iyo Bangladesh bay u kala baxeen dabeetana waxay soo horreen waxa la wixii ay ummadanu intifaacsan lahayd ee dareys iyo dharaa ay xidhan lahayd bay soo horreen waxay hayeen oo dhan waxay geliyeen baa la odhan karaa ee wixii ay soo iibsanayeen markii ay keeneen ay maxayd ku salaxeen meeshii iyagana qoladii aan safrinna waxay kala sii wareegeen ciddii safartay bay kala sii wareegeen dadana wixii ay hayeenba waxay ku shubeen darkii miiskii bay dhigeen iyagoo sidaasi ay dhacday ayaa haddana wax weyn ilaahay subxaana wa tacaala de ilaahay baa qaadiray oo masiibada ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray waxaan xusi lahaa oo runtii aan jeclaan lahaa inaan dadkana ku baraarujiyo xilliyada ay dadka dharleydii ay wax soo galaan dakhliga soo galo ama dakhliga cashuurta laga qaadiyo ha ku bixiyaan amba macaash laga qaadiyo ha ku bixiyaan amba ummada Soomaaliland ee dheefsanaysaaba ha dheefsatee dakhligaas wuxuu soo galaa laba biloodun waa bisha Rabadaan ee dadku ay iidiyaan ay iibsanayaan dharka iyo bisha Arafo labada waqti bay ka faa'iideystaan sanadka dhan hool dayar waxay ku shaqeyn lahaayeen labaasi ka sameeyeen marka hadda waxay basbeela meeshii ay ku ganacsanayeen oo basbeeshay hantidii ay hayeen ay soo qaateen oo basbeeshay haddii imika cash loo dhiibo oo wax weyn ilaahay subxaana wa taala mid ay xoga hadheen oo siirada wax dirin laba bilood iyo saddex bilood bay soo soconaysaa containerkaas iyo kama soo gaari karay waxa xaaladadu adag oo kale oo kii dakhli haysina aan wax weyn ku survive garoobi karin in wax ka soo gaarsiiyo amba baahidii ummadii de wax weyn hantidooda hayeen ilaa hantida weyn wada lahayn oo wax weyn intaas ay noo wadaahid moogtay intaas waa qodob qodobka labaad ee aan doonayo inaan xuso waxa weeyaan horta dee waxa weeyaan dadkaas macaamiisheedii bay ahaayeen dad anaga laftayda dee waxa weeyaan dadkii naxdintu runtii ay la soo diristay baan aanu xilligii dabkaasi socday xalaga yaa 250 mitir baan u jiray meesha uu dabka lagu baqtiyay ilaahay fadligiisa ay cagafyadu ku joojiyeen khayr laasiye dadkii wadnaha farta ku hayay baan ahayn waxaa haddaba nagu waajiba annaka iyo inta kale lamidka ah ee ku hareereysan suuqa waaheen iyo inta lamid kale suuqyada Soomaaliland deganba inaynu gurmad ka bilaabmay aynu qayb weyn oo la xadle ka ciyaarnaaba runtii waajib qof kasta ku ah ilaahay baa kuu badbaadiyey isagana ilaahay baa subxaana wa tacaala ka gubay marka waxaan u baahanahay inaan horta fadhiga uga kacno qodobka labaad aan xusilaan jecelayaa inaan fariinta halkan aan u iminay tahay runtii aan u taaganahay tahay in aan ka hadlo dad aan aynaan had iyo jeer weyn ogeyno dadka hantidoodu ku baabaday ee maalkoodii ku baabay soddonka sano wixii la soo dhisay halka ku baabeen cid waliba runtii way ka hadashay madaxweyne baa ka hadlay maayirka caasimada ka hadlay caalamka oo dhan baa ka hadlay cid waliba way ka hadashay dad baa jira dadkaasi ku hoos noolaa oo aan weli aanu dareenkeen soo qabanin aynu u baahanay inaan soo qabanno had iyo jeer dadka la diiwaangelinayna dadkaasi kuma jirayaan waynu ognahay waxa weeyaan meherad walba waxa ka shaqeynayay in ka badan toban shaqaalaha ma dhowray toban shaqaalaha
dan yareynay inaan han meherad walba inta meherad halka ku taalo ilaa 100 kun meherad ku dhadhawayd meherad walba 10 qof ba ka shaqeynay de waxay noqonaysaa Soomaaliland qayb kamid bay noqonaysaa dadkay u baahan runtii waxana laga yaaba dadkaas guriga ka yimaadeen gurigi waxa kamida ay ka yimaadeen een mid waliba 10 qof ama dhowr iyo 10 qof buu mas'uul ka yahay masruufkooda meeshii saaxanayeen waxay cunayeen waxay xidhanayeen intaas oo dhan isaga ayaa mas'uuliyadaas u saaray waxa laga yaaba 200 ka kun ama 700 ka kun ee maalintii loo dhiiba inay u ahaydaan waxba ba uga dambeynin wax meel u yar dadkeena way ogna waa qaada ma dhargi u badin dadkaas waa dad dan yara waa dad xoogsata ah oo 30kii sano ugu dambeeyay iyo waxa weyn dhowr 10kii sano ugu dambeeyay halkaasuna masaarifta kala soo baxay ma yahayn dad ay hantiilayaal oo meel iyaga wuxuu yaalaan isaga waxa weeyaan maalinta waxa weeyaan meeshii uu ka shaqeynayay gubatay buu de waxa weeyaan ayuu isaguna dhulka galay waxaan u baahanahay dadka inaan qorshaha ku darsano ninka ay waxa weeyaan ay meherada ka gubatay inaan dhinac wadno inuu ku darsano isagana qorshihiisa kay masaariftiisa gubatay ilaa masaariftiisa ba gubatay waana dadkii waxa weeyaan dakhliga ugu badan ee Soomaaliland uu ka soo baxay bil walba waxna laga qaadaa lacagta loo muxiid mushaharka shaqaalaha aanu bixinno ayaa laga qaadaa runtii demaantay u baahayeen gurmad gurmad dawladeed bay u baahayeen mid dunida lagu qeyliyaabay u baahayeen mid waxa weeyaan muxiid ganacsada muxiid loo dhex galaabay u baahayeen iyaguna waxa weeyaan waxay u baahayeen qorsho diiwaangelinta dhinac sodeen runtii ugu baahan qodo inta hadaan taa kaga baxo waxaan runtii jeclaan lahaa inaan talo halkan u mariyo dadka hawsha gudiyada hawsha runtii gacanta ku haya maayirku kamid yahay wasiirka diinta iyo waqartu kamid yahay adigu gudiyadii uu madaxweynuhu magacaabay dhamaantood baan igoon kala qaadqaadaynay waxaan halkan talo uga soo jeedin lahaa warnimada uu dadkaas maadaabay taagan yihiin mowsinkii ay ka faa'iideysan lahaayeen waxay u baahan yihiin waxa la dhic isku inta birta loo soo sidaabo ka baqtiya waxay u baahan yihiin meeshii ay ku sii sarfeefi lahaayeen ee ay waxa weeyaan inta wixii u soo kii wuxuu soo haray iyo kii kaarion la yar la cararay iyo kii jeebka wax yar ugu hadhayna meel wax ka iibsan karayaaba meel intaa wax sii dhigtaan bay u baahayeen garoomada suuqa ku dhow loo xiro loo waabaha noqdaan hudheelada waaweyn ee hudhasa theaterka kale hoolkoodo deeqarashka kirada laga bixiyo ay intaa waxa weeyaan in meerada aad u badan buu qaadayaa loo farsameeyaha noqdaan baarkinadeenu gaadiidka dhiganee kala duwan ee suuqa ku gadaaman oo maxayda iyaga laftooda loo bandhayaha noqdaan waar bishkan maadaama moosinkii ay ka faa'iideysan lahaayeen uu yahay masiibadaasuna ay ku soo beegantay si ay inta waxa weeyaan wuxuunu sarfeef karan ay wuxuu kala soo baxaan ha loo wasteeyo maxayda qorshaha la marwanka laga dhiga baan odhan lahaa aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaya TV-ga maxaysi CBA dhammaantoodna waxaan aad si gaar ugu mahadcelinayaa ciidankii demdemiska ee runtii hawsha xagalaanta u galay maayirka caasimadda dareen yacni muuqdo dadka la galay oo dadka aad ula dareen ahaana isagana aad bayn ugu mahadnaqaynaa dhammaantood ciddii kasta ee arrintaa ka damqateena waan u mahadnaqaynaa ilaahay subxaana wa tacaala cawl khayr qaba iyagana ha ka siiyo.